beelaha ku dagaalamaya deegaanka ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan dagaalka wariyeena Cabdi Shakuur Shaasha waxaan ahay Cabdi Shakuur Cabdullaahi Ahmed dadkuna waxay ugu xantaan Shaasha waxaan ku suganahay degmada Cadale oo ah degmo dhaqan waxaan la soo kulmay iyadoo ay socoto sanadkiiba mar wax dadka degmada Cadale ay dhaqan ahaan u sameeyaan taasi oo loo yaqaan badgal waxay dadku isugu soo baxaan banaanka magaalada waxana ay qashaan neef geel iyo wixii ka badan waxa la cunaa hilibka neefka geela waxana sidoo kale la sameeyaa dhaqan ahaan in xoolaha la geeyo ama la geliyo badda iyada oo loo yaqaan badgal dhinacyadeeda waxa ka muuqanaya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonada beesha abgal oo dhaqan ahaan sameysa barnaamijkan waxay sharaxayaan ugu horeyn waxa uu yahay badgal meeshaan waxa maanta la isugu yimiday oo taariikh dheer la garan karo walaal bishiba hal mar la yimaado sanadkiiba mar la yimaado oo laga caado dhigtay oo ummada Soomaaliyeed ambaso ummada nafleyda ay garan karto aan isugu nimiday waana lagu guuleystay alxamdulillaah kalimaa ujeedadu waxa waay in kalaanka rabbiga ay la kaashado badana la soo tago kalaanka rabbiga ayna la kaashado badgalaal la dhaha odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadale ayaa ugu baaqay beelo dirir ay dhex martay in ay nabad qaataan abgal ismaan dhexdiisa in ilaahay wixii khilaaf ka dhex jiro uu nabad ka naadiyo waxaan soo dhaweeyna hadaan nahay beesha meeshan taagan wax allah wixii islaam ama maaratay ummada nabada ay wadaan gacmahan u dhigayna walaalaha xogaa maaratay oo abtiyal iyo abkow iyo abooto iyo eebowleysu yahay khilaafka ka dhex dhacay waa nolama qurxoona waxyaalo bitaam ahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan ilaahay maslaxadha u keenaan leenna inti ku dadaasha kana tala gashana ajir allah ka siiyaan leenna ugu dambayn nabadoon mukhtaar axmed maxamed oo ah duqa beesha abgaal ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan aqbali doonin in Cadale meel ka baxsan lagu duubo imaam ay abgaal yeelato waxaana sidoo kale uu sheegay in odayaasha abgaal intooda kale uu ku raacay in ay imaamkii hore ridaan waxaana sidoo kale uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay nabadda qaataan isaga oo sheegay in dagaalka hadda socda ay siyaasiyiin faraha kula jiraan waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyay in xuquuq badan oo ay lahaayeen dadka degmada Cadale lagu duudsiyay arrimo siyaasadeed ugu dambeynna waxa uu codsaday imaamka la duubi doono in lagu duubo degmada Cadale oo sida dhaqanka ah ay leedahay iyada ana duqa duqooda abgaana ah haddii aad jiko haddii wax kasta duqa duqooda abgaana ah ninka soo dhalinyar ah ay haddana duqa duqooda abgaana ah heer imaanno waxay noo soo jeediyeen inay maxamed yuusuf imaan karsoon ay ka laqdeen maanta kadib oo qaabil anigana oo qaabil anana oo aqbalay aniga waa oo aqbalay anoo duqa duqa abgaana oo aqbalay waana qaadna maanta kadib maxamed yuusuf imaan warkiisa ma jiro cid aqbalaysana malaha tan iman duubida nimanka siyaasiyiinta waxaan leeahay duubka imaanka marka la duubaayo waa inay duqooda abgaal ogaataa waa in imaan raali laga yahay oo ahaada waa imaan dhaqanka marita in la marsiiyaa waa imaan oo naqda in Cadale lagu duubaa imaan siyaasadeed fiiri imaan siyaasadeed beesha abgaal dhibka u gaarsa cid kastaa fahmi karta hadda siyaasi xumo waxuu keenay anaga aqbali ma doonno dhaqanka abgaal ee suuban ee duubka ninka ay keena Cadale lagu duubo anaga qaadan doonna taas waa mid بس حق إلا لا دوسي حلماني ما لا دوسي وزير لا دوسي أجاسين ما لا دوسي وحالس إرجع لا دوسي
وحاصل مكر دوسيا دنا شكوى وحاولت دجالة أنت كذا عن دجال سياسة وما دجالة دجالة هربادية إسكو يستن جرجري معها وهذا دجال سياسة لما السياسة تقول عن ولا أكذب بيان دولة بقى عم شجعنا لما السياسة اللي تحوش شجعنا إن اللي تكلم حكومة غش بس أنا أركض أنا أي مغشوا باقى عودرين أي مغشوا بس أنا بيننا بدي أضواي وحين أقصى إن لو ضلنا هذا أصلنا والله قلنا ولا هذا وحان ربا هرسب الدولد اللي حق إني أقادان إن بس أنا بيننا أي تاي هل لقى وحلوه الشيء ما لقى تكن إن ذكر مغشا هو ذلك سطر مركلة مقعيو عبد الشكور عبد الله أحمد وحان الله يقول يا رشاشا وحان إذا كلاس وهذا يا دق ماذا عضل له قبل كشب الله هدعه ودين عبري قطع الله قبل كشب الله هدعه سيدو كلانا كاويغا كوهيسا بدوين تا إنديا وحان إذين سو قد بين دونا واربحي نكال أول حريرة دقموين يدقان نهوستاقا قبل كشبه الله هدحيه